wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi oo ku sugan magaalada ceyrgaabo ayaa diiqa kooban 84 baaskiilood iyo 24 mootooyin kuwa curyaaminta ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi faraay taasi oo madaxweynaha Soomaaliland axmed maxamed maxamuud tiraayo oo ugu deeqay dadka naafada ee gobolka sanaag waxaana munaasabadii lagu kala wareegayay deeqdaasi goob joogayaalka ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada qorsheynta qaranka wasiir dawladda ganacsiga xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland bar saabka gobolka sanaag iyo masuuliyiin kale ugu horeena waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi oo faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi saaka waxaa milgeeye maamuus weyn noo ah in aan ku wareejino gudoomiyaha gobolka sanaag mudane axmed cabdi deeq muxuu ahaa qalab kan halkan yaala ee mootooyinka iyo baaskiilidaha isugu jira 24 mooto iyo 84 baaskiil oo loo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu deeqay ugu talagalay dadka curyaamada ah ama dadka naafada ah ee lixaadkoodu dhintaalan yahay ee gobolka sanaag maaha markii ugu horreysay madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga kulmiye ay il naxariis leh ku eegaan dadka naafada ah ama dadka lixaadkoodu dhintaalan yahay waa mid siyaasadooda qayb ka mid ah siyaasadda iyaday ka mid tahay labadii sano u dambeeyey gobollada saaxil iyo togdheer maroodi jeex iyo awdal ayaa marba sanadba laba gobol baa qalabkan oo kale la geeyey sanadkan waxaanu labadii gobol ee sanaag iyo sool ayaanu iyagana deeqdii aanu gaarsiinay waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga maxamuud warsame jaama iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falaay oo madaxweynaha iyo wasaaraddiisa madaxtooyadaba ugu ammaanay dadaalka ay ugu jiraan dadka danyarta maanta aad iyo aad bay runtii gobol ahaanba inoogu tahay farxad in dadkii naafada ahaa ee ilaahay subxaana watacaala uu dee u qadaray in maanta halkan mootooyin iyo baaskeeda loogu keenay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo soo dhiibay dadkana u soo diray oo uu inoo siday wasiirka madaxtooyadu wasiirka madaxtooyaduna aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa isagoo ku howlan had iyo gooraale inuu dadka caawiyo sidaa wada aragtaan waxaa jooga dadkii lixaadkoodu kala dhantaala ama naafada ahaa oo halkan deeq isugu jirta mootooyin iyo baaskiilado dadka naafada loogu talagalay wasiirka wasaaradda madaxtooyada wasiirkii madaxtooyada halkan la joogo ayay qayb ka ahayd socdaalkii gobolka sanaag lagu yimi ee lagu soo gaarsiinayay caawimooyinkii waxtarka marba wixii taagan barkhad maxamuud geedi bulsho tv magaalada ceyrgaabo